كم رحمة الله وبركاته دعوة ديال كسو دعوة برامشكا اندع دوينكا عالمكا وعاد حليقان وقالاتك دعوة تان مغالبهية تلفشنكا اسمس حرون تيسا دحي مقدشو برامشكا دع دوينكا عالمكا اما الدنيا وحان كسو قادنا دع دوينكو قوة ويناكا دع عالمكا يصمالي يفلان قيمات ما سيلا حريرا بلسي مانتا برامشكا وحان كل فقري دونا لابا قضب او مهيمة وتضبات كاني آد لو هذا الهي سمركانا انو قدهان دالك سماليا عالم كبا هذا الهين كده لسي قضبك كوباد برامشكا نعان كو اقدونا ايا وحا اوي هاي انا مالمهان بوحا سو بحي ان رقا سماليات اي آد اقو بقوليين قور اي دونيان اني اراسدان قبدها مروكا سمركانا قفل با او رقا سماليات اي guurdoonka waxay aad u hadalhayeen arimaha la xiriira guurka Morocco iyo gabdhaha Morocco waxyaabaha lagu soo arkay hadaba waxaan eegi doonaa falanqeyn iyo dood arintaas la xiriirta iyo aragtida dadweynaha Soomaaliyeed oo ay kaga ra'yi diiban doonaan igoo qaad telefoonada aan u furi doono inta barnaamijka socdo ismarkaana fikirkooda ay kaga bogan doonaan guurka Morocco iyo sidoo kale ragga Soomaaliyeed sababta keentay in u safraan iyo waxyaabaha laga cararayo gabdhaha Soomaaliyeed qodob kala baad ee barnaamijkeena aan kula fagaari doona ayaa waxa uu noqonaya xisadda u dhaxeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo aan iyadana wax ka weydiin doono ee qabiiro dhanka arimahaasi la xiriiraan hadaba barnaamijka ina maanta waxa marti ugu aas markaan iga la qayb galaya in Mustafa Samad Sabriye oo ah in wiil dhalinyaro ah inta badan ee arimaha Soomaaliya caalamka aad uga faalooda siyaasadaha iyo arimaha bulshada sidoo kale Mustafa Samay waxa uu bartay ama uu diyaariyay cilmiga in xiriirka caalamiga sidoo kale waxa uu bartay siyaasadda iyo sidoo kale in arimaha la xiriira in tiro dhowr jeer aan barnaamijyo ka baxay telefishinka SMS oo igala qayb qaatay in markuu ugu horeeyay Mustafa Samay Sabri ku soo dhawow barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee oo maasanta abtaasiis waan ku dhawaa barnaamijka dhacdooyinka dunida waan gartay in sida la socoto in maanta barnaamijkeena waxaan ku eegaynaa sidoo kale in qadka ina magaalada in Garoowe waxa ku jirta barnaamijka in kala qayb qaadanayso in Mustaf in Hawo Keen Saciid Dacar oo halkaas ku sugan markaana ida dhankeeda aan wax ka weydiin doono sida uu aragto in wiilasha Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed ay guur u doontaan dhankaas iyo in dalka Morocco in Hawo Keen ayadana qadka ay ku jirta magaalada Garoowe een ismarkaana waxa ay kaga qayb qaadan doontaa barnaamijka qodobkan oo aan ku eegayno in arimaha la xiriira in wax ka ogaano in waxyaabaha gabdhaha Soomaaliyeed lagu nacay oo maalmi ugu dambeeyay baraha bulshada aad loo hadalay in markii hore waxaan jeclaan lahaa Mustaf inaan siiyo in su'aasha ugu horeeyso in ragga Soomaaliyeed maxaa ay ku doorbideen inay guur u doontaan dhankaas iyo Morocco ee wamaasanta Abdiasiis waan ku dhawahay runtii ragga Soomaaliyeed markastaba waxay u boqolaan dalalka ajaanibta ah sida dumarka Soomaaliyeed ee ragga ajaanibta u guursadaan ayaa ragga Soomaaliyeedna markasta waxay jecel yihiin in isbeddel ay sameeyaan because gabadhan way kula dhalatay gabdhaha Soomaaliyeed qiimo iyo sharaf marka kubada u haya laakiin haddana ragga Soomaaliyeed inay xuduudaha ka talaabaan oo adduunka soo arkaan runtii waa muhiimad gooni ah ragguna de markastaba waxa danahooda ayay fiirsanayaan ee gabdhaha Soomaaliyeed meel loogu xirno waan gartay in balse dadku ay isku weydiinayaan in la og yahay in hore waa dhici jirtay in guur loo aado wadamada Hindiya qayb ka mid ah qaaradda Afrika Yurub la guursado balse in toddobaadii ugu dambeeyay waxa aad u soo badanayay raggii oo dhamaan wada hanqaltaagay in Morocco aadaan halkaas maxaa lagu soo arkay ee runtii halkaas saxmin sax baadiyaha sida qofka reemiga ka yimid waxa jirtay markii meel naqla aadaayo rag inay soo saxmiyaan rag qurbaha ka yimid ayaa sheegay inay halkan wadanka Morocco oo Maqrib loo yaqaan oo wadan muslim ah inuu guurku raqiis yahay ee Morocco kaliya ma aha dunida carabto dhan dumarku waxay mudaharaadii waaweyn wadeen oo ay dhahayeen nikaah la'aan yaani meher la'aan ugu guursada yaani waa gabdho bislaaday oo u baahan inay rag guursadaan marka Morocco waxay ka mid ahayd wadamada Maqribka ah oo sida gabdhahoodu darameen in rag Soomaa dunida looga soo safraay marka halkaas waxaa loo sheegay in qiimaha guurka uu ka jaban yahay markii loo eego gabdhaha Soomaalida hadda daraasadaha la sameeyo waxa la sheegayaa wadamada East Africa dhulka Soomaalida iyo Ethiopia inuu yahay meelaha ugu qaalisan Soomaaliya hadii la sii tagana Soomaaliland meelaha ugu qaalisan guurka ugu yar 1,300 oo ku kaca markii la fiiriyo qaab nololeedka bulshada oo ahna yani taas waa ka duwan tahay oo dhaqaale ma jiro dadku waa dad iska sabool ah markii guurka duu qaaliyoobo waxaa la helayaa janis kale oo dunida in la soo saamiya marka sahankaasi waa sahan laga helay dadka qurbaha kadibna ragii Soomaaliyeed oo dhan qof kastaba tigidadii oo wadanka Morocco sara ay u qaadeen
ففيان وقت هذا ما سنتاي إن إميكا إن هدي المغلسة إن حاوكين علي أو كوسوغان إن مقالة قروة إن حاوة دي على سعود برامشكا دي مغلسة إن سيواركتا إن هذا الله وشيغي إن مصطفى السماوة إن قورك قبدها كو قاليين ويلاشا ساسنا إكينتاي إن أيقو أي آذان دانكاي مراكا een abd al-asis walaalkayaad baad u mahadsantahay SMS Somali TV-na waan inii mahadcelinayaa farsamada qaanada ee damcan ee suuradeedayna aanu qayb ka ahan barnaamijka doodana waan u mahadcelinayaa iyo dadweynaha aan dhageysanaya ama daawanaya walaalkayna waa salaamaya een runtii abd al-asis hadii aanu nahay haweenka Soomaaliyeed aniguna xalimooyinka afkooda ku hadlayo een waxaan aaminsanahay een in raju duucaasiyoween sax meeshana dhihi lahaayeen khayr lahayn siiyo een weesada noo qaadi lahaayeen waxa waaye albaabada nada furi lahaayeen hawsha jurida nala qaban lahaayeen inay maanta dhahaaniin waxa weeyaan een waxaanu aadeynaa Moroccan aadeynaa waxaan qaba xalimooyinka inaannu shirayno meel walba aanu joogno safiyaan een oo aan arinta ka shir doono een duur la qaaliyay ma jiro een abd al-asis oo soo tahayba een gabdhaha Soomaaliyeed deemasheedin in Ilaahay wax siiyo shaqeysto gabadha dahab siiyo een u kala kiciyo masheedin laakiin inta badan majority ahaan raja xiyaalo badan baan ku haynaa oo anadii ba shaqeynayna anadii ba adeeydi kacayna quraacdi sameynayna majaladi soo fayna oo wax doonayna marka raji waxaan u maleeynaa xalimooyinku waa isku direen ba markan ma fahantay marka dad way sii socdaan walaalane marka inta badan waata adoo ma santay wa kugu soo laaban doona qadka ku jir ee Hawakeen ee Mustafa Saad Maqleeso ee waxa ay sheegtay in marka laga hadlayo dhanka ee raqiista ee ama qaaliga kaliya wax laanta in san kaliya ee ragga oo rag laftigooda qaar la biilay jiraan marka waxyaabo kale oo dumarka Soomaaliyeed maadaama ay sheegtay ay jiraan oo kalifayo in ragga Soomaaliyeed ay u aadaan dhanka Morocco maxayeen ee runti ragga Soomaaliyeed ee gabdhahan sharafii qiimeeyeen ugu leeyihiin marrib in xaafada laga soo raacday laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay gabadhaana Soomaalida ah gabar Soomaaliya kuma ogolaanayso inaad farxad leh noqotid gabar Soomaaliyeed runtii maanta daruufaha dalka ka jira ogta ee wadanka Malaysia wadan wuxuu ahaa ee furriinku aad ugu sarreey furriinka marka maadaaba dhibaato ee dhaqaale ay jirto dumarkay iyo ragga isku dhacayaan marka ragguna maadaaba buuq jecelayaan wadanka maxaa macquul gabadha Marookiyaana inay dhaqaalahooda gooni u wadato in gabar adduunyada u safarta wax fahansan ay tahay in ay ka dhigi karto qof international man ah qof adduunyada la jaanqaada laakiin gabadha Soomaaliyeed qiimo u hayna laakiin haddana daruufaha loo goonida ah ee qof waxa la yiraahdaa dantiisa looma sheekeyo marka aniga aragtideeda dantiida ana og meeshaan aadana ana og laakiin haddana gabdhaha Soomaaliyeed daruufaha maseerka iyo dhibaatada dalka soo gaar dartid ayaa wax u qabtaa inuu jahadii kalmade marka shuruudaha naftigooda waxa ku jiray markii mas oo la aaday Morocco in gabadh aad ninka u haasleya u haas labaad uu rabo Morocco inuu guursado waa inay ogashahay warqad oo fasax ku haysta xaaskiisii hore runtii waa arkay shuruudaha waxa kamid ah oo kamid tahay laakiin haddana mararka qaarkood shuruucyada dawladuhu degsadaan mararka qaarkood laga hoos baxa oo xeer jajab marka laakiin gabdhaha Moroccanka ani waxaan aaminsanahay gabdho aad u qurux badan waa ogol yihiin macnaheedu in la guursado walaalayaa way ogol yihiin marka sabab waxay ku xiran tahay guurka heeska labada qof way guurka dawladdu waxa shuruucyada guud ee ka eegtaa maahane waxa lagu heshiinaa heeska tooska ah ee waxa dadka lamaanayaasha isla yaani isla falgalaya marka ani waxaan salaayaa gabdhaha Moroccanka ahi haday gabdhaha Soomaaliyeed ay san kama seerin ee gabdhu wiilasha Soomaali waxa lahayd wadanka Morocco oo wadan Islaam ah oo wadan Carab ah waa wadan taariikhiyan xiriir badan naga la dhixay marka dhibaato aan loo arkin waa gabdha Soomaaliyeed oo lamid ah balse adigu u jeedo gabdha Soomaaliyeed oo kula dhaqan ah oo luqadda kula yaqaan oo istaqaaniin oo Soomaali xitiraada waxa laga guursaa reer taqaan marka Morocco aad waxa laga yaabaa in birri macnaha canubga halkaas ka dhasho in cunaha jinsiyadda uu qaadan hata ay gasho macnaha qalqiil ma Morocco noqona ma Soomaali noqona mid kale in Soomaa wanaagsaneen in macnaha gabdhaha Soomaali maadaama ay yihiin in gabdho nagu qaaliya xageena inta laga ordi lahaa oo dad shisheeyay la adi lahaa in mana ragga Soomaaliyeed hadda waxa kaliya hadda markii aad weydiiso u badan tahay waa dhanka dhaqaalaha guurka okay lama ordaayo laakiin asbaaba ma shaahay jirta sax horeya kugu sheegay waxa la yiraahdo qof kasta dantiisa looga ma sheekeynaa sax
رجع الصوماليات مراقب حكا أركان جانس هي فرصة كبنان مرك إن ماشي لوسة هنتجا يوقف كسبع سادنتي سكاؤك لكن دي بكجروا حواجب قبل هني الصوماليات لقاله يجوركي أتكيان دردت مرك هذا حرجينا يا إني ألالة دب عصب لاقعة أو قبل هرجع يسوع إشتان بقاس مرك مرك قفكو حنون دريمة وضيقفك يسوع شكرا لكن إلى هذا حوما له ولي كل الكي سيد الله تعالى قال إنه سنجار هذا حلا شيء إلا كنتم جويس أو صومالي لا بد إن عيني كم يدوبين هذا هذا الجوس يقول غلاي مراكو إن كستو دولة مراكو هذا أنا شروعي دي سيات كيندس وضدك أجنبية هذا أنا ضدك مراكيان كهين وضد شعل مولتكال جرالك مولتكال جرالك وكلا دقن دولا شه تصالحان إن ضد عرب جوس أو ضد أفريكان جوس دان ضد أمريكان ضد وقوية ضد يعني مدبك لا وعطاي إن حاوا ينسينا يا جرو إن كسوغان إن حاوا إن صالح ما ديكرو dumar ku laftigooda dhalisha qayb ka leeyeen maadaama ragii ay ku adkeeyeen dhankii meherka iyo sidoo kale arooska oo rag badan oo la leeyahay waxa ay noqdeen daanyeero oo hadda bilaabay inay halkaas iyo maroko aadaan soo dhalisha qayb kama tiiday marka laga soo togo arimahan kale in abd al-asiso in wa mahadsantahay mar kale walaalkay halalada uu dhahay waxan kaado soo dhixbaxay in afar xaasle iyo in jabo duqali bay tahay iyo waxa waaye xeerjajab iyo arrimo noocaas ah already inaad gabadhii waxa lagu xujeeyay inay ninkaas way cadeenka haysto in saxiix xataa saxiixa gabadha in ay saxiixday in wax way u ogolaato intaas waxaanu hadii aan xalimoonahay xalimoonahay yeeli mayno inadoo cad oo waxa way u jeedno oo faraxyadii aanu shalay soo jafjafanayo waxa way soo jirdi hooyada saxan jira ka cunayo aanu muqdar ka dhinayo shaati surwaal u xirnayo u labisnay maanta inuu anadoo indheena sanad uu baxo ka yeeli mayno marka waxaan u soo noqonayaa xagga qaadida waxaan aaminsanahay Cabdi Casiiso oo markhaati lada yahay in gabdhaha wiilka iyo gabadha isjeclaanaya ama isaroosayahay in rajab ninka bas lagu sii dayin aqalka iyo hawlaha iyo inta badan waxaan arkaa in ay gabadhu markay shaqaysato oo kale anoo mar gabadha shaqaysanaysa wiil shaqaysanaya waxa waa isticmaalaya oo isaroosaya waxa laga yaabaa gabadhuna inay qayb bixiso wiilkuna uu qayb bixiyo inta badan rajab kuma sii dayno dahabkaana inta badan gabadha dahab ka iibsada oo waa dhif dhif nin dahab noo iibiya oo waxa wax noo qabta oo maanta intuu waxa way suuq yaad dhahay na xalimo maanta diracaysan ku soo iibiyay madaxa ku soo iibiyay horta ma jiddo aabayaashi hore ma aqaan laakiin aabayaashi hadda jooda dacsiiso markhaati baad ka tahay hooyo walba inay suuq fadhido ay shaqaysanayso oo faaxyada hurda oo halka waxa weeyaan iska xurinaya in quraacdi iyo cashadi iyo qadadi bay u diyaarisay dharkii u dhaqayso wax walba u qabanayso qaali wax la yiraahdo ma jiro isfahanka qayb ka ah joorari qayb baa waxa waaye alaanka hadda joorari ku wada jiifo oo isfahansano waxa waaye hadhowdii gabadhu markay shaqaysato wax fahanto waxa waa shaqo hesho waxa waaye in iyadu lafteedii reerka ay kabto marka anada faaxyada waynu u caasiyoobeen waxaan qaaliyeenay male iyadii baa kibray saas ay tahayna hadda ana way waxaan raacsanahay baa inaanu sii aanba bixino aan dhahno war khayr allah ina siiye iska baxa mid qada afar xaasaska afarka ah waa sunna waa caadi waxa way diinteena qabta laakiin faaraxow adoo waxba hayn oo jirida hooyada canjeerada ka cuni jiday oo waxa waaye gabadh islaameed waxa waaye isku soo yiri gabadhaasaan waxa waaye kafaala qaadaya waxba aadan hayn hadda faaraxow inaad kibidhoy aad dhahdid maraykan aadaya xaashaalilaahiye oo haddana xalimooyinka aad dhahaysid diyaaradi saara taasu cabdicasiin saxaha duwarka raggi waa faaraxyada waa nugu kibrin baa dhigi karnaa duwa xalimooyinkaana kibriiyey waata wa kugu soo laaban doonaa mustafa saa maqlayso xaawakiin waxaa sheegtay in dulmiga ugu badan in dumarka Soomaaliyeed ay tabanayaan oo ah in markii horeba ayay u dul qaadanayeen dhibaatooyinka ragga haysto haddana ay bilaabeen ragga inay ka cararaan marka laga soo tago in guurka qaaliga ah iyo sidaa sheegtay in dumarka Soomaaliyeed aysan jecleyn in lala guursado waxyaabo kale oo dadka nolosha laga fahmay dhanka Maroken la aad maxaa ka mid ah runtii waa ku sheegay waddanka Maroko waa waddan Islaam ah waa waddan aan isku dhaqanahay waa waddan yacni midab ahaan cataa inkastoo carab adaana ka waxaan la yiraahdaa alcarabu mustacraba waa carabti carabuudi waa secondi carab yacni carabti originka manihin laakiin carabti labadaada marka sababaha loogu doonanayo waxaa ka mid a waddanka Maroko oo waddan dhaqaalihiisu garaafisku yurubiyan ah makaas waddanka Maroko wuxuu jaar la yahay waddanka Spain marka waa waddan classicisu noloshiisu heer sare ay tahay marka hadday halkaas lagu geeyo waxaan is leeyahay qofka noloshiisu
أرب مي إسبتالي لهد مركضات ولاش الصوماليين نمركز سب مركز مال موضوع عصب تغان إسبتالي إنه نلاش كيانان أو أي دنيا لا جان قادان أو قبله هنا الصوماليين قروح بدن مديدني وقبله هدرا وأماني وقبله كاري وأماني وقبله أنا كنا سوبر باري وقبله قرن كان السي مرنا ملا مديدن لكن رأيي كلا دوناشو واحد يبعتكم يجفت سنة أودم بي إن رجو هي أدوا عبنيه دمرك وحلي هاي إن ساشك تبا إن دبتوين كلو دوان أو خاص إسك جرين بس نعم كلامك هذا أكتر ويرل بدن أم رج بدن أو يروح كي من هالشيء أو قبله مرة كوجو سنة لفت قاعد عدل لما ليه كركلية كوي ضلك جوجا كلية عاد وها قال تاجي أو أنت أقوم هذا جوسة توا رج دبتها كي من مركا محي كدور بدن يقول نلف يعني هستو هلي كرا قبل الصوماليات إن معناها أي مرة كوي ما دان وقبله كوجو سنة يعني قفكو حكوك اللي فيس دو جوسكيس طارشة جرت قفكا يعني قفكا جورسنا يسيت هايد وورشت وبرودكشن لهذا قبيل جوني أملاهن ودن جوني أنا ملاهن وحواي جامايكاني وحول دلسا هندياني وحول دلسا أمريكاني وحول دلسا مرك قفكا ماشي ودن تيسك أرقو هم بو هذا يا مرك قبلها الصوماليات محمى وفي عينهن لكن هدنا ضاقة كلا دوينا شها أي الدنيا ما قفوا ملك الجلاية قبلها الصوماليات أي كل فتركود برج أجنبي جورسدان oo qurbihi markii la tagay gabadhii ma rabto gabdhii wiilashii Soomaalida waxay rabtaa Jamaican iyo American qofkii markaas ay nolosheeda ka dhex aragto marka ma diidayso sida hadda in aad ugu badatay baraha bulshada oo markaad fiiriso in aad loo hadalhayo dhanka media in uma badneen waagi dumar ku guursan jiray rag ajnabiga mid ka soo maadhay kar rag hadda Morocco aaday waa rag nolosha ku fashilmay waa isku jir dadka dhan ayayba salaam ma ahan laakiin rag hadda u baxay rag dhalinyaray u badnaayeen oo single ah shuruudaha waxa kamid ah inuu qofku la yimaado warqada singlenimada inuu qofku warqad caafimaad u keensado inuu nationality-giisa cadeeyo inuu qarashka guurka iska bixi karo ma fahantay marka shuruudo badan ayaa jira kadibna day qofku markaas jooskiisa meesha ka dhex arko ayuu adeer wadankiisa ayuu keensan karaa inkastoo Soomaaliya wadan security-kiis iska adag yahay inuu yahay laakiin haddana qofka qurbaha ka yimid oo Yurub iyo Mareykan dib ugu laaban kara marka ani waxaan isleeyahay xidhitnimo meeshan ka arkaya gabadheena Soomaalida iyo san iswaalin xidhitnimo yaani ay kuba janis kale haday helaan waa loo baneenaya marka culadin ma jirto gabadheena waa sharaf badiin laakiin haddana kala duwanaashaha arabna ina aqbalo aanu daahay gabdhii bye bye la yiri oo Soomaaliyeed oo dadka Maroko u socdaan ani waxaan isleeyahay taas fursadan u aragna sax gabdhii isqaaliyeeyo dhan oo gabdhahaana Soomaaliyeed hal dhib leeyihiin runtii ila sheegana way mudan tahay gabadha Soomaalido meherka ii badiyo ku leedahay hadhowdin oo kugu cafina laakiin meherkan mar hadduu dhaco qofku waajib waa wal guleya marka meherkaasi qaaliga ah maanta gabdhahan jaanis ay heystaan raguna ololay ku jiraan marka ololaha dambe waa in guurku normal laga dhigo marka su guurku normal marka su guurku uu raqiis yahay waa marka su baraka badayo baa in gabadha sharaftida la liidaayo laakiin hadana waxa loo baahan yahay wacyiga iyo dhaqan dhaqaalaha in la socdo loo baahan yahay dhinaca kale markaas fiiriso aad Morocco tagtid oo gabadha lagu daro oo aad dabeecadeeda aqoon oo dhaqankeeda aqoon seen nolosha u wadaagee yaani san farad isma fariiqan oo is fariiqan yaani markasta qofku luqada uu baa ku adkaynaysaa dadka qurbaha ka iimaanaya iyo dadka Soomaaliga tagaya inta badan dad academic ahaayeen luqada carabiga ama ingiliiska fahmay marka wax yar oo dhaqanka kala duwanaanshaha waa dhici karta laakiin aniga waxaan islaahay inta badan waa is fahmi doona qofku macaamula in dhaxmaraayo ma inta salaad ma kuuga kaantid oo harba qofkiin aad fahantiin oo nolosha wadaagi kartiin oo dabeecad ahaan iskeeni kartiin aad inta badan rag waa ogtahay rag gabdhii Soomaaliyeed is yaqaaneen is fahmi laayeen markii todoba laga baxo ama bilooyin is qaba kadib la isfuraa muxsalama dhikan say qab gabar markaa isku fahmaysiin markii waa is fahmi karaa tusaaleera ku soo qaadana waxaan daawada clip nin Soomaali ah oo wadaad ah oo Mareykanka ku dhool wuxuu isku mihriyaa dadka kala jinsiga duwan Soomaalida Ameerikaanka Soomaalida Carabta wuxuu yiri qoysiska aan dhisay hal boqol qoys marka dhiso tusaalahan 10 qoys inay burburaan macquul marka dadku haday kala midab duwan yihiin waa marka isku soo dhawaanayaan laakiin dadkan isku jinsiga ah wax macquul ay isdiidayaan oo hada Soomaali marka gabar ka guursatid in family code kugu dirayaan inuu maser imaanayo in maanta dhan problem jiro laakiin gabar ka ajaniba ah waa ku ixtiraamaysa wadanka la ka timid marka waa hawl sina waraqtay in shuruudaha iyo sidoo kale in daliilaha uu soo jeediyay in hablaha Soomaaliyeed in Mustafa oo leeyahay in hata dhaqanka isfahanka markii la guursado gur la yimaado gabadha Soomaalida ay tan ajnabiga ay Maroocaanka waxa dhaqan wanaagsan ta Morocco
أدعسيسو مصطف هذلك هايوضان هابا عالو لسيبان كاردا يا وابينينا يا صافي يعني سببها أنكو بينينا يهورتا دانك إسفهانكا وحواي أنا أولاك روح عربنا قفل بمروكا آدي أخرج مروكا آدينا ورد أنا نوحي سابسن لكن جبلها هذا مروكا تشودا وحن قدر سنية جبلها مروكا تشودا هادير أوريدي وابا وحواي وحي قبعنين عشر بي قبعن وجبلها الصومالي لا وحي أجبيين إن عطس أجبيين ويلش صباح صديقي بكمدة هي مصطفى هذا فرح سنة يبا هنا يجبله هذي وحواي وحيا رب الله خصوصا معيان سيدا مركز جود عن رجع كهله هنا رجع قريب تود وحواي دمرك يكون صدان قريب تود قريب تود وحواي ندلين قريب تود وحواي حق وحواي الله هنكويني قريب تود ننعان قريب تود مصير بين هذي دونا ولا الكايو كلا كقصة صية مصير مركز اللي أنا إن فارحياش وابا دبي ما بس يدام بيه بعدين دوران وشوان مركز تاس واتاس إن دنكا جبناه مراكو وحبها أوردننا كل أنا وشاب وحنا ودرناي عصي ما ودرناي أنا ده ناس عبستن أو حوايد عدوين كني وحنا أصلا نقولنا يا دليلة بدن وشذي مصطفى إن واحد كسر على السير ورشد ورشدنا ميرور باوي شقين سعي قبيل ملها إن كل وقت ناس وقت بقى لكن إن أنا ويحد اللي شو ذاهي دبلوك وين هذا الشيء وين هذا السكيا وين هذا متقعنا ما يربو وين ترانين وحوا ترى غالي ذا وكسع العلية إيه وحيا لبضن وحواي مسير كيار ما بضن كهالي إيه مهر كيو إسفهان كيو إسفهان مركل إيه هذا فارح يا فارح يا حلموينك حقيقة فارح لما بفهم كرو ما بفهم كرو عبد عسيسو وحنو فهم كريم بانكوش هذا يعني وحد ترى إن وحواي وكلها هي طبعاً صار أهم مال عن شنو بقصصية حدود دونا وح برشة قوسا يا وحواي وح على ماشي قلين وحواي وح وسن أود ولا هاي بحدود دونا الصمينية وحيا الله بدن بانود وقاعد نص أوصل شيء ضيبة وحواي كم دين يصدوا على شيء سأبر تايو آت أذو تصفط تايو كميه وبارش تايو نروي بيسايو آت نين تميه وصل لا يسايو آت نين كده تاي بروح كل هاي ما أنت وحواي حدود دونا جبر السلام يدبلون إن شاء الله كل هاي ديارة بان الصمينية يو هل كان كده عايو حتفيتيان فرنسيان أوريدي هذا أذدي شو شقينا ضيبة عنا وها أصعنا يو بربي بوكاربا يو وحبو كاربا مرخا دم كم تقعنا وحوا إسفهان كنا رجع قبل تطبيعنا فهمين حلبوي قبل فهمين وشران لبي صدق واي لكن أنت بدل مشورة أهان أنا الفارح يا مفهنا وحوا ولا الكي لحي وحواي ولا إسفهان كرايو واكاسو ورولالو دبردي صومالي ده أحي بعد كفالة قاد ويدين المسؤولية دي حق دي وحواي وحيالا إنه منايت جبر مراكانا أو وحواي دي أد إنه كده هذين وآلنا وحن قبى رجي حولا عن عادي هينو هلك وحن كده هين متقانا كده عيب هذا إن هذا رو مصطفى وحن كل لقنا متقانا دينك ونا جو صنقة جبنا هذا وحو صنقة مراكو وحبكم يا لان وحوي جبنا إسودين كتير إسقاف كتيرين وحوي كفاية ميسومات أنا مصطفى كده يو عدان دونا مركان إسفانو عدان مراك قيتو جبنا كتاب بعلوم هريا وحواي مهير كنا أنت بدنا وصلنا إلى جبل السيسي خاصة معها وحيلا بدنا نفرح وصل بالقادنا يبتشرا عند عسيسو مرقى وبدئين وبدئين جبل كنا عيادين إحنا نو فرحي هو من هو كبرين به ومن هو كبرين أنا ويد هذا الكشاف صافي يعني أي مصطفى قدام بيني إيه ومسنت ولا شيء رنتي وحواي وإستهاف عيسى أنا نرجع دفاعي ما دام بسطر وهاي لكن هل مذا أشيء حيتري إسكودين منهن ووطن كمراكو ووطن إسلام ووطن إسكودين نهاي ووطن نوعك مذا بحان الجنس يعني قاب فورمال كأهان مركو حلايا ولولي سنك قبل رجع صوماليين برسوين كدو إحرحرينهن أنا جنب برسوين كوا إحرحرين تهاي وحن كهلا أنا كلا لنا إن شاء الله تعالى مركو أدين كنا أولا لك هلا أدين رجينا وحن قلت حاو قيري دم بسوق عن برامج كي مركات في رسا اللي له لدين شيء دنيو حد إسبد لنا التماع عن ديار موتين أو عاد رجع صوماليات جوردونكا أتكق في فيسان مهركة أو أشروطها بدن عاد هرد غيسان عاد كده إنسان يسدوا كله وحاله كده اللي له مركها سوا وسعده إن عاد رجع العجب أنك قاعدين كدبنا الجروه كبعدان إن عد عسيسو أخرت وحن أنا دو أفكك وحلا يا حليموي كملوا البقية شو ذا تنمية شو تيجي تن متق أنا أمريكان شو تبى ما أنت أنا أفكك وحلا المسؤولية داس أنا لو أن قاضيو اسم ستيفينا قال له ذحرين هاي
وحنا بحالك إن قعدة إن أنظو مرور بكتاد النهاي فارحي بحيو نبضي أنا ذا أول بين قودي شرناه ديار ذا أنا ذا بحنا إن وحوي صدق قف أفرق وحوي هدر ضنا وحوي وحوي أنا هين ويه مصطفى يا أصحابتي سئل ما ذا رجال وأنا ذا إنام بحنا إن هنوصل نقولنا نبضي بعد حينا تاس كتاد النهاي دنك كلا ويرش أنا ذا نرباه وحوي هذا نتشعلان منطقة أنا مرور بدي أهي أنا جبلينا تشعلان هاي جبلينا تشودينا وحاولي تشودينا أنا وحالينا أنا وي مرور أول بأن الله نجبلي لشي قبودين شرناي جور كمرك اللي يرى هذو دي جبالو حقبي أولا يضاها إن بركيا اللي ديو لو كالاقعيو صدع البلود بعلوش اللي وصوضي ويا رشي وحوايا إن جبالي بتقعنا ان الحرميه او متقانه لوكولكوليو دينتها بقبتا لكن وحوضها وحيالها قيبتوده لو سي بونبونيو دبتا اه تاس وان دينينا لكن عبد العزيز سودين ما انه وحا وايه ان بير لحوسنا نادا هلي مايان ان انا دحانا فارخ وجود وفارخ وجود فارخ وبح انا لا بخينينا ان وحا وايه ان نورمالميدكا اول بان انا قودين جيرني انا وي لكن ان وحنا اني شهديا ان عبد العزيز وفارخيده او شهديا كل ادو كتي ان اي een waxa waye ay ma taqaana kibirkoodu ay kibir dhaafay meeshii ay noo amaal cilin lahaayeen oo dhihi lahaayeen war xalimooyinku waa xalimooyinkeenii waxa waa wax badan bay nuu dhub qaateen hadii la doono anagoo ma taqaana waxa waye dayacan oo waxa waye umushii ku jira waxa waye xataa waxa waye wax ay umushii kaga baxay ay san haysan oo silcaysa buu mid kale wuxuu leeyahay diyaaradaha rooda hadda waa umushaas masjidintaaba wax la yaaba inay cunadii iyo wixii uu qabtay marka faarax wax walba uu inuu duqadanay si socdo si aan baba xana way inta fiican baan u harsay inta fiican kulay waa gadaal baan ka sheedaynaa waa ka shireynaa wixii ka iimaanay qiimo dhimista iyo waxyaalaha waata adan la santa gabagabadii in qaybtan aan uga hadlayno in guurka Morocco iyo ragga Soomaaliyeed maxaad ku soo koobaysaa runtii Cabdi Axiis oo maasanta walaashayna aad u maasantahay runtii wax ku soo gabagabeynaya waxaan u balan insha Allah Morocco ee isbeddel wanaagsan inaan soo sameyno gabadheena Soomaaliyeena sharaf iyo inaan arkay in kaadan wadan kale aadayo maya maroocan soo tijaabineyna hadii lagu soo jabana waa arki doona waxa la yiraahdo ragu balada uu marayo baasihi ka sheekeydo markuna baraara ragu markasa waxay ka hadlaan jab laakiin waxa rajaynayna hadii la soo jabana waa la arki doona hadii la guul dareystana waxa ino balana telefishinka waa kartaa ala wasanta gabagabadi aadan fursad ku siinayo in xaawo maxaa nooga tagaysa ama fariin aan ragu direysa ama dumarka Soomaaliyeed qaybtan waxaan horta rabaa inaan wax yar Mustafa iyo dadka qaba inay aadaan Morocco aan dhaho haddad kalida ismooday in aad dalka ay la wado rabta kaasi koreye jacaylkaadii ka hayso oo anida ii keeni mayside ku kala jocashada la doono intaasan leeyahay ka u dhee xalimooyinka meel joogana waxaan leeyahay haddee waa shireynaa faarxiyadii anagu aan shalay waxa way boorka ka jajaban haday kibreen waxaan leenahay hanu soo noqonina Mustafaana waxaan leeyahay Mustafa nabaadiino nabaday baan ku leenahay SMS TV Soomaali inkana aad ma santay Cabdi Axiis waraaqay aad ma santay waa hagaagay dawadyaal qaybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay iminka aan dib in kugu celiyo qaybihii farsamada ku qorbalay store ka SMS Soomaali TV kadibna si fudud ula soo deg waxaad kaloo abkan ka daawan kartaa wararka wareysiyada iyo barnaamijyada maalinlaha ee ka baxa telefishinka SMS Soomaali TV barnaamijka ee dhacdooyinka caalamka iyo Soomaaliya iminka waxaan eegaynaa qaybihii qaybtii labaad ee barnaamijkeena oo aan ku eegaynay ciisada Itoobiya iyo Soomaaliya Mustaf hadii aan ka soo gudubno arrimihii Morocco iyo sidoo kale dhacdooyinkaas iminka waxaan eegaynaa si kooban uga hadlayna ciisada u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya su'aashu ugu horeysa aan ku weydiinayaa waxay tahay maxaa ka naqaana xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhaxaya Soomaaliya iyo Itoobiya waa laba dal oo daris ah safiican waa laba dal oo markastaba xiriir taariikheed oo dhanka bulshada ah ka dhaxeeya safiican haddana marka diblomaasiyada loo eego waxaan arkaysaa mowjado colaado ah oo afar aan ka yareen afar dagaal oo waaweyn ah ayaa dhexmaray Soomaali Itoobiya intaas saddex jeer waxaan ka yareen ayaa xiriirka diblomaasiyada la isku jaray marka carqalado fara badan oo dhanka diblomaasiyada ayaa ayaad arkaysaa markii Soomaali Itoobiya laga hadlo waan gartay goormo soo bilowday damaca Itoobiya ee la xiriira habadda Soomaaliya gaar ahaan habadda cas damaca Itoobiya iyo Soomaaliya wuxuu soo bilaabmay ka hor 130 sano ka hor 1887 markii boqorkii Mamelukii labaad Itoobiya uu qabsaday magaalada taariikhiga ee Her oo ku taala bariga Itoobiya kadib
ayuu isku dayay inuu sahil caqabsado duulaan uu ku soo qaado uu ku jabay hadana mar kale 64 ay isku dayeen inay qabsadaan sahil hadana waa ku jabeen safiican hadana 77 waa uu dagaalkii ogadeen lagu xiroonay safiican hadana 28kii hadana 2006 ay ku ay Soomaali yimaad inkastoo dowlad markaan i taageerayeen laakiin hadana waxay ahayd arsi taariikh hore ah safiican marka inta badan waxaan aragnaa Abiy Ahmed oo leh Ethiopia waa inay heshaa bad oo baarlamaankiisa ay ku qudbeeyay hadaba maxay tahay muhiimadda Ethiopia u leedahay inay bad hesho Ethiopia waa riyada qof kasto Ethiopiana oo ku riyoonaayo waxa kamid ah inay Ethiopia bad hesho Ethiopia waa koreysa Ethiopia waxa la yiraahdaa waa dalka ugu dadka badan ee xeeb aan lahayn dunida oo idil sidaas daraadeed Ethiopia ra'iisul wasaaruhu soo sheegay waxay uga dhigantahay nolol iyo geeri in Ethiopia haysa badacs annagana waxay nooga dhigantahay in Seylac la qaato jiritaankii taariikheed ee Soomaalida oo baabay Seylac waa magaalo taariikhi ah waa magaalo islaamku uu ka soo galay geeska Afrika oo dhan marka Seylac oo la qaato waxay la mid tahay taariikhda ummada Soomaaliyeed oo la tirtiro marka waxa ishirdinaya taariikhda Ethiopia danaha Ethiopia iyo danaheena marka herdinkaas halkaas aan la rabnaa inaan dhibaatadaas aan ka hortagno sidii lagu xaliyay caqabadihii hore ee labadan dal diriska ah ee in badan dhibaatooyin kala duwan soo maray caqabadihii hore dagaaladii dagaalkii 64 waddanka Suudaan ayaa dhexdhexaadii kii 77 Soomaali waa looga guuldareystay military ahaan markii hore way guuleystay laakiin markii dambe military ahaan iyo diblomaasi ahaan waa duunay laakiin hadda marxaladan saddexaad ee dib u soo labagalaynta damac Ethiopia ee badacs waxaad u qabtaa Soomaali inay meel weyn maanta diblomaasiyadda caalamka ay ka taaganto oo Ethiopia loo haysto oo yaani waraabo weeraraya ciid daris ah oo gardaro ku weeraraya waa gartay Soomaaliya xilligan marka la eego diblomaasiyad ahaan awood ma u leedahay in isku difaaco damac Ethiopia way u leedahay inkastoo Ethiopia wadan xarunta midowga Afrika oo saameyn galgal laakiin haddana qaabka hadda technicalka la adeegsanayo farsamada la adeegsanayo waxay u badan tahay in Ethiopia meel iska saaray midowga Yurub Mareykanka ur goboleedka igad dhammaan midowga Afrika dhammaantood waxa ay leeyihiin hal xurmeeyo xuduudaha dalalka dariska ah Ethiopia waxay u qabtaa Soomaaliland oo qoyska Soomaaliya oo gobol Soomaali ka tirsan ah dowlad goboleed ee heshiis la galeen aan sharci waafaqsanayn sababta waxa la yiraahdaa maxaa durbaanka loo tumaa habeenkii hadaysan khiyaano ku jirin maxay Ethiopia masarxiyada caalamka uga dhumanaysa hadaysan wax qaldin marka muhiimadu waxa waaye Ethiopia in diblomaasiyadii caadiga ahayd ay Soomaali ku sareysay hadda oo Ethiopia loo histo wadan weerar ku ah wadan daris ah waan gartay koodi bishan waxaa Addis Ababa heshiis ku saxiixday Abiy Ahmed oo wasaaradda dalka Ethiopia ee musabbiixi oo ah madaxweynaha Soomaaliland haddaba muxuu yahay macnaha heshiiskaasi ee loo yaqaan MIU MIU waa international law marka la eego waa isfahan sax waa heshiis aan weli dhaqan gelin sax wuxuu dhaqan gelayaa markii baarlamaanada dalal dowlad leh hadda Soomaaliland looma aqoonsado waxaa loo aqoonsan yahay qayb ka mid ah Soomaaliya markii baarlamaanka Soomaaliyeed aqbalo haduu heshiiskaas sax yahay oo dhaqan gelin ah laakiin hadda Soomaaliland looma aqoonsano dowladdii Soomaaliyeed madaxweynihiina heshiis naqdiin ama burin ku soo saaray marka heshiis dhaqan gelay oo marka Ethiopia waxay codsanaysaa Soomaaliland horey waxay ula gashay Imaaraadka Carabta degada Berbera laakiin dowladda Soomaaliyeed oo ogolaatay in la meel gashto marka MIU-gu waxa waay waa isfahan laakiin dhaqan gelintiisu waqti qaadanaysa 5 sano 10 sano hadda Ethiopia waxay sheegtay inay kireysatay 10 sano Ethiopia damaanad ayaa u siiyay haddii xirir military Seylac la soo dejiyo in biri looga baxay taasi waxay u haystaa in qiyaano tahay waa wixii Falastiin lagu qabsaday waa wixii wadamo fara badan oo Ukraine oo maanta Ruushka ku burburinay wadanka awood leh hadduu marba ku soo agdego rajo kama qabto inuu ka guwo marka heshiiskaasi maadaama uu yahay wali isfahan maxay Soomaaliland ku bedelatay heshiiskaas Soomaaliland waxay ku bedelatay aqoonsi Ethiopia maadaama region-ka ay ku taalo waddan Soomaaliland oo yaa midowga Afrikana 20 km waa ka badan dhulkaasi 250 km waa heshiisku waxyaabo duugana jar wali marka waxay ku bedelay inay aqoonsi Soomaaliland Ethiopia aqoonsanayso in 130 laga siinayo shirkad Ethiopian Airlines oo shirkadda ugu weyn Afrika ah laakiin haddana marka si u fiirisid
ودن ودن كله أقانسي لول كبدلنا تاريخ كما دين حتى وحكو جرتي إن مركي لول كه شيء توبية إن أقانسي دب كسين دنت تاسنا وعيب فريحات واي وحد وقبتا ودن لو الحراش عاي رنتي سومالي ذو أيضو إن كان كل دي توقع أقانير أي ديدين لول كان لبحيو مركي سيلع أو مجال تاريخ هذا رنتي أذ وحلقو حمادي الدويدة والس أقانس ذا السودان قدام بيسي ولا أقانس ذا لكن كم حيرنو إن لول كده أي بحيس هنا أقانس كوش مركي قف أي كو أهد انترناشنال لوغا ميدوغا أفريكا قانون تا عالمي أه وحسنا وابال مرسناي مركان إجنو وام حي فرصتها حد الصومالية هستو دولة الصومالية دولة الصومالية فرصتها هستو وادن كتب المسيح ده حد إثيوبيا أود أن كؤدنو وعقبها جدها جريدرتو أيك أبنا إلى علي بعيد أبو مقالين كقاركو دولة كوبلدي أيك جو مرك قابك إن لو حلي وعدد كتب المسيح ده لصار ما هني أود ملتري أنا مقبي ووح سبن سبن ماشنا ليجي مرك قابك إن لو حلي أيان ربنا maxaan ka ognahay marka isbaheysiga cusub ee geeska afrika ee masar eritrea somalia masar eritrea iyo somalia masar waxay isku hayaan wabiga nilka safiyaan ee ethiopia waxaad ogtahay bi xirinka ugu weyn afrika in laga dhisay taasina caqabad ay ku noqoto qulqulkii wabiga ee masaarida ay ka helayeen ee wabiga nile taasina waxay sababtay in hadda maanta ee geopolitical geeska afrika markuu isbedelay مصر إريتريا أو عداود إثيوبيا كله إنك صهد هيش الجاري إني وأركان إن إثيوبيا لسك كريح مارك إسبهاي سكان دوانا الغول أواق دوانا وأنا لجوس هور جدا دمع إثيوبيا جزك أفريقيا إني سبض عسهلين وأنا قرتي سيدا شكتي عديل على دعدو إن إثيوبيا ما دام تهاي دولة دن كان إريتريا أبوت كله وأبوت هان إكو هير جلسة هيشيس كيدا ما حد يعكر دي كرتا إثيوبيا هداي هيشيس كيدا حيو كره ليجو لبا أم بعد يعكرتا أنا جا أركتي ده diblomaasiya da caalamka wax kasta ku xukumaayo maanta dawladda Soomaaliyeed hawadeeda ayaa tusaale ugu filan Ethiopia wufudii ra'iisul wasaar ku xigeenka Ethiopia wada hawada magaalada Jijiga laga cilshay markii diyaaradii la hadlay loona sheegay in detailskeedii faahfaahinteedii soo dalabto kadibna faahfaahin marka sharciiga caalamiga maanta talinaa qori ma talinaa taas inaan fahanno waaye tabarta Soomaalida Ethiopia Eritrea oo 6 milyan iska cili weysay 20 milyan oo dagaal ku soo gubtay Ethiopia uma baaday ka Ethiopia xaq waxay u leedahay international law marka ay eegno wadan kasta oo bad aan lahayn wuxuu xaq u leeyahay wadamada badal xaq u ku leeyahay inuu degadiisa maal gashto Ethiopia looma diidoon inuu degada maal gashto laakiin sifooyinka sharciiga caalamiga ah u soo marto ma ahan inay awood military ay ku qabsato isaguna Abiy Ahmed hadalkiisii baarlamaanka waa cadaa xoog iyo xaalad buu ku helayna marka waana riyadii boqorkii xeel salaas Ethiopia markii biixireenkii Ethiopia 100 sano ka hor inuu isku dayo inuu biixireen wabiga Nile ka sameeyo ay masaaridu diideen Suudaanta wuxuu yiri caruurteeda ayaa waxa ay sameyn doona biixireenka wayna rumowday marka Abiy Ahmed wuxuu yiri maanta hadiis loo hirgelin caruurta Ethiopia 100 sano soo socota ayaa sameyn doona in isaylac ibada soo galaan ugu dambeyn mustaqbalka xiriirka labada dowladood waa Soomaaliya Ethiopia muxuu noqon karaa san qiyaasayo aragtida Ilaahay ay rumayay halkii Ethiopia Kenya la marsiiyay ayaa Ethiopia la marsi doona saylacnimay ima doonto insha Allah taa rajaynaa waan gartay adam asantay daawadiyal kaasina wuxuu ahaa Mustaf Wasama Sabriye oo ah nimbartay cilmiga xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda samarkana ila falanqeynaya barnaamijka dhacdooyinka dunida iyo Soomaaliya samarkana si aad uga hadlaynay arrimaha la xiriira khilaafka siyaasadeed ee dib uga soo cusboonaaday dowladaha Soomaaliya Ethiopia iyo damaca Ethiopia ku doonayso in badeena Soomaaliya qaab xeelad ama xoog ay ku qaadato waan kaga mahadceliyay sidoo aan barnaamijka u qayb qaatay sidoo kale qaybi hore barnaamijka aan ku eegnay arrimaha la xiriira gurdoonka ragga Soomaaliyeed ee Morocco barnaamijka waxaana qaybtaasi kala qayb galayay Xaawkiin Saciid Dacar oo magaalada Garoow ku sugan isla markaana barnaamijka aragtideeda dhanka dumarka aad u difaaceysay iyo Mustaf oo isna dhanka ragga metelay labadiin waa maasantiin iyo farsameyaqaankeena faraha fudud injineer Mahad Amore si aad moobilkaaga uga daawato barnaamijka la hadal siyaasigaaga waxay kaaga xirantahay kaliya.